soo dhaweyn ballaaran ayaa duleedka magaalada Boosaaso maanta loogu sameeyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo dhowaanahan safar dhinaca dacwadda ah ku galaa bixinayay deegaanada Puntland. waxaana duleedka magaalada Boosaaso kaga hortagay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed. Soo dhaweyna ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey Duqa degmada Boosaaso iyo gudoomiyaha gobolka Bari. Yurub waxa weeye nalka ka shida, waxaan rajaynaynaa inaad gudaha dalka nalka ka shidi doonto hadduu Alla idmo. Shacabkaaga waa aragtay ilaa caasimadda sida lagu soo dhaweeyey. Dadku waa dad heludiin ah, diinta jecel oo Islaam ah. Waxaadna ka garanaysaa soo dhaweynta iyo marxabeynta sida meel walba lagugu taagan yahay caleemo qoyan. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu ku leenahay ku soo dhawow magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga, magaalada nabadda. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa insha allahu magaaladaynu ku sheekaysan doonaa. Waxaan rajayn doonaa insha allahu inaad bulshada la wadaagi doonto cilmiga Ilaahay ku baray, waxyaabo badan aad dadka la hadli doonto. Waxaanu anagu maamul ahaan kaa codsanaynaa, sidaad og tahay ayaamahan xoogaa waxaa ka jiray lacagta xaggeeda problem, dhibaatooyin yaryar. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa shilin Soomaaligeena anagu leenahay inaad dadka kala hadli doonto, dadku inay lacagtaa leeyihiin lacagtana qaataan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh, soo dhawow. Dhalaan kadib waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay shacabka reer Boosaasood inaanu maanta halkan si diiran ugu soo dhaweyno Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay Sheekhana, ku soo dhawow magaalada Boosaaso, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay oo jamcisay. Wax badan oo hadal halkan kama furna, inoo soo dhawow. Waa magaaladaadii, waa baladkaagii. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa labada maalmood ama saddexda maalmood aanala joogtana inaad naga aragto soo dhaweyn inta ka ballaaran. Insha allahu tacaala anaguna aanu ka faa'iidaysano cilmiga diiniga iyo kan maadiga labadaba. Insha allahu tacaala intaasaa leeyahay. Sidoo kale dhinaca culimmada waxaa kaalmadiisa soo dhaweynta halkaasi ka yiri Sheekh Axmed Faarax Axmed Garaase. Asalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa farxad weyn iyo guul weyn bay u tahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, inuu maanta inoo yimid Sheekh Mustafe, oo aad cajaladihiisa iyo codkiisa aad horay wax badan u maqasheen, haddana insha allah muuqaalkiisa iyo muxaadaraadkiisa aad ku diirsan doontaan. Ugu dambeyntiina Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in uu joogi doono magaalada Boosaaso, isla markaasna uu ku faraxsan yahay soo dhaweynta loo sameeyey. maalmaha kooban uu joogana uu la kulmi doono, isla markaasna kulamo wacdi iyo baraarujina uu qaban doono bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maamul iyo shacabba, aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta tirada badan leh ee waa waddan Soomaaliyeed aan imeyo. wixii kale isu sheega waxaan umalaynay inuu magaalada ku kala qaadan doono, laakiin waxaan baan idinlahay waa mahadsantii. Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdirashiid, Puntland TV, Boosaaso.